warkala maanay hubkii muddo eegsanaayo ciriiriga nooga jiray haday cunna qabatadii ka qaadeen caalamkii inuu cadawgeeni jabay dulmiga caadeysan jiray miyaysan idin cadayn war qiyaar maanta geedkii kala maan waxaan isugu imaanayayda Soomaaliya aysan saarnayn wax xayiraad hub ah abdi ku saw waagi beryo walaala walaala waagi beryo walaala miyadan maqal war hadda bulshada cadibnayde kooxahan cudurka ah muddo dhig cabaayay lama saarin culays ciishadii aan la keenay caarad dhub helayeene diyaarada ciladoodo gidaar caasha ku qaaday casharkaad maqasheen aan kale tuaha war hadii uu qabateen la gaadi ciidamada Soomaali miig iyo nee dabaabad i helayna war maday way joogta maanta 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 wa mali weyne maanta war walla weyne hadii uu qabateenki hubkan ilaa ka qaaday ixtiraafki Soomaaliland maxaa laga yiri war waqlo Soomaaliland warkeeda waa cadaysatay waxayna dhahayn cun qabateen hubkii laga qaaday Soomaaliya waa khatar weyn hubkan wuxuu gacan gali karaa argagixiso iyo qabaailo war Soomaaliland arintaas ma Soomaaliya u sheegaysa ma qaramada midoobay war Soomaaliland ku dheeda Soomaaliya qaramada midoob kuma tashay war kala maanay waxa la yiri al shabaab ka hoog oo fitnada wali u sii heelan iyaga iyo ninkii hiil taro hororka buunbuunsha hal haleel in la iskaga qabtaa ilaha boonayde waxba saraad ka hiirada gadaal ha u raqdaynina maanta hub soo gada karnay hawlka u taa hadda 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 gurigoodi baay war kala maanay aniga iyo inta badan askarta Soomaaliyeed markii uu horeeyay nolosheena waagu wuxuu noo bariyay iyadoo Soomaaliya aysan saarnayn xayiraad hub waxaan sidii weydiinayaa gudigii qaramada midoobay ay ka qaaday xayiraad hubka Soomaaliya intooda badan markii xayiraad hubka Soomaaliya la saaray aqli maysan lahayn oo siyaasad maysan garan waxayse ku go'aan gaareen dhaxal ay ka heleen dadkii iyaga ka horeeyay anaguna su'aashu waxay tahay ma haysana dhaxal ay dadkeenni waagaas joogay nooga tageen war abdii ku soo adiga inta kula daadahay ma waxaadnaan ka fiirin cun qabateynta lafteedu soo dhaxal dadkii idinka waawaynaad kaga tageen maahan wartiilka Soomaaliyeed ee markii ugu horeeyay maanta waagu u bariyay iyadoo wadanka cun qabateyn saareen iyo kuwa dhalinyarada oo qaramada midoobay go'aanka u gaaray nimba wax la hulubaan war kala maanay madaxweyne Xasan Sheekh oo markii go'aanku soo baxay umada Soomaaliyeed la hadlay wuxuu yiri sharaf ay nootahay in dawladda Soomaaliyeed lagu aaminay in laga qaaday cun qabateyntii hubka dadka Soomaaliyeedna ha ku bishaareysteen in dawladoodu buuxisay shuruudihii loogu talagalay habraacyadii aryaadaha ra'iisul wasaare Xamso hadlayna wuxuu yiri maanta wixii ka horeeyay argagixisada iyo ciidamada Soomaaliyeed isku hubay heesteen hadda waxaan cagta saarna wadadan uga saari laheen cadawga ciidamadan yuna hub casri ah ay ku heli lahaayeen war madaxda dalku ma waxay tiri hub fudfudud khawaarij hesho bala ku heeriyeysan hawsar iyo gantaal la dhaco huguf la mooyaane hanko lagu ma daafaco dhul ay gacan ku hayaan war kala maanay war ma haysiine halka dawladda Soomaaliya ee shacabkeedu farxad ku waabriisan shabaab iyo taageerayaashooda dhafara kaw kasi war kala maanay han fareeshaan idin hayaa hay'adaha ninkii Abu Anguura hayo Imaaraadka jooga ayaa maqlay wacaalka ku aadan in Soomaaliya xayiraad dibka laga qaaday kadibna qolaha jaarimaha uu la joogay ayaa farxadiisa ka yaabtay markaasuu yiri dadku waa kala maanay iga aamusa iyaguna waxay dhahayn bal kala maanta caalamiga waxaan ma nooga sheegi kartaa kadibna wuxuu yiri duulna waxay doonayaan caalamkan inay cirib tiraan jirrooyinka noolaha ku dhaca halka duul kale ay doonayaan sameynta hub gumaadaya qaaradan dadka ku nool kadib inta la fiiriyo waxaa la yiri adiga seer rabtaa waan guuleysanay buu yiri aryaadaha samayay Cabdullana waxa uu yiri weel sidee ahayd iyo ismaleysay hadaan u tal weel sidee ahayd iyo ismaleysay hadaan u tal war kala maanay hadii before iyo after technology la idinka tusi tiray social media hadda jirta iyadoo weyno runa before waxay ahayd Soomaali oo tuugsanaysa diyaaradaha ciidamada caawiya after now na waa diyaarado ay iyadu leedahay shaqeynaya warnimay uu qabateenta u koobna noogaadi abshira laakiin may ah iyadoo adaw ku yiraahdo nin fadhi aradii awladina isku dhamaayna isbaarana ka dhigana war kala maanay markii cun qabateen toobka la qaaday dadka Soomaaliyeed waa ku farxeen siyaabo kala duwanayn uga hadleen qaar waa kaftamayaan qaarna dhabay u wajahayeen waxaan igu yaabadnay nin reer muduga oo markuu warku maqlay yiri haddan qoyskaygu bu soo iibinaya oo waxaan suuqyada caalamiga ka doonanaya kun dhiitaatiya kun emtaatiya kun bima iyo milyan bambooyina ee arri
maria ay gardareysan kara maanta wixii ka dambeeya war wal la weyn ay imkan balaayo u bira tumanaysan war waliba leeray bilaayo qeyray ma ah war dhaaya Soomaaliya hadii cun qabtay inta hubka laga qaaday ciidamadu ay hub casri ah gacanta ku dhigayaan kulliyadii hubka ma lagu soo dari doona jaamacadda ummada mashruuci samaysiga hubka nuclear kase goorma la bilaabaya war kala maanay hub waxa uu dabaaldaga dadkii baahidii qabee cun qabta waa garanaya ciilniki qaba arriyadaha dadka iyo dawladda Soomaaliyeed waa guuleysteen waxaana u dhiganta xurnimo la maado markale aan qaadana waana heetii la dhigi jiray waa baabariyay bilicsan aruriya baxsan maalin boqran war abdullah waxa waayahan daba markii la farxo la dabaaldegay la dhahay maanta kalan darin muuqdayo maxabiyo kalka xal ku xusnaa magway war bisla waduguna waxaad ka tagtay maanta kalan amalaha furan war kala maanay su'aal dagaalkii la isku idlaado isbahaysiga naatiya u dhaxeeyay xamaas horta yaa ku adkaaday war kala maanay war ma haysane waxa buuqa iyo muranka ku dhamaaday waa fadhigii labada gole ee baarlamaanka oo ay uga doodi lahaayeen miisaaniyadda iyo xisaab xirka wardeyntaana laga cafiyeen laga cafimaa miya la isku qabsaday oo miisaaniyad looma baahna qaar la miya xildhibaanada ku jira warnimo oo baarlamaanka uno qabateenta hubka Soomaaliya laga qaaday maqaar diidan ba jira war kala maanay siyaasadda ee meel kale ku wareerteen waxa la yiri shan xikmadood oo cajiib ah dadku waa inay wax ku qaataan koo waxa caadi ah inaad aragto doon biyaha ku dul socoto laakiin waxa halis ah in biyuhu doonta dhex galaan adduunyada ku dul soco laakiin ha u ogolaanin inay iyada kugu dhex degto oo qalbigaaga ay gasho laba hadii aad weyso wax aanad filaynin inaad weyn doontid alle wuxuu kugu bedeli doonaa wax inaad heli doonto aadan waliga ku riyoon saddex markii arrimuhu kugu cuslaadaan iska farax oo wanaag filo sababtoo ah alle laba jeer ayuu ku dhaartay in culayska fudayd ka dambeeyo afar nolosha ayaa geeri waxay weydiisay maxay dadka adiga ku naceb yihiin anigana ii jecel yihiin waxayna ku jawaabtay baa la yiri adiga waxaa tahay been la qurxiyey aniguna waxaan ahay run xanuun badan ugu dambeyn qodobka shanaad haddii aad la xanuunsanayso dhibaatooyinka adduunka ha murugoonin sababtoo ah waxaa laga yaabaa alle inuu jecel yahay codkaaga markaad baryayso warnimada waxaa la yiri soomaalay madow iyo cadaan uun ku maamulay midnimiyo waxay doonayaan hiigsi meel kore idinkuna mashquul baa tihiin moog xaqiiqada dalka murugadaad soo badeen dhiigga lagu maaxshay miyi iyo magaalaba wixii mayd isgarab yaallay inta ficil ma saytaan dhibtii kama masowdaane inkastuu ilaah meel qurxoon idin mihiibsiiyey dal mugweyna aad leedihiin maamul idin deeqa inta nabad u miilaysataan kama macaashtaane musuq iyo waxaad jeceshihiin mooshin laysrido arya bislow salaaya beriga kala roona warkii oo kooban waagii beriyo walaala walaala waagii beriyo walaala